ganacsade xaaji aadan axmed diiriye barodho oo warbaahinta kula hadlay suuqa iibka xoolaha ee magaalada hargeysa ayaa shaaciyay in iibka xoolaha ee loo dhoofiyo waddankaasi sacuudi arabiya gaar ahaana xilliga xajka in shirkadoodu maalinta berita oo ku beegan 15 bisha sideedaad ay ka joojin doonaan iibka xoolaha loo dhoofiyo waddankaasi sacuudi arabiya gaar ahaana xilliga xajka arintani ayaa ka dambeysay kadib markii sayladaha xoolaha ee magaalooyinka hargeysa iyo burco ay soo galeen xoolo tiro badan oo ka badan intii loogu talagalay sidaasi awgeedna shirkadoodu maalinta berita ay joojin doonaan xoolaha loo dhoofiyo waddankaasi sacuudiga waa kan xaaji aadan axmed diiriye baradho oo ka hadlaya arrimahaasi noqoladiina warbaahinta maalin dhaweyto halkan bisha 12-keedii warbixin baanu halkan idinka siinay aanu dadka u baahinay muddada iibka xajku soconayo waxaanu maalintaa ballan qaadnay haddii wax soo kordhaan inaynu dadka la socodsiin doonno oo dib ka soo sheegi doonno marka waxoogay isbeddelo ku yimid ballankii maalintii wixii aanu maalintii hore sheegnay iyo muddadii aynu ku ballannay isbeddel ku yimi baan doonaynaa inaanu maantana dadka u sheegno taasoo ah maalintii hore waxaan sheegnay in iibka xajku soconayo ilaa bisha 17-keeda bisha ogost 17-keeda oo ku beegan 6da bisha dilxija ama carafo nimo sidoo u yaqaano marka waxaa yimi waxoogay isbeddel ah isbeddelka waxaa keenay xisaabtii aan ku xisaabtaynay adhiga qiyaastii aan ku xisaabtaynay adhi ka badan baa yimi sayladihii ta hargeysa iyo tabarucaba shalayto iyo maanta ayaa adhi tiradii hore aan ku xisaabtaynay ka badan yimi markaa muddadii way soo gaabatay sababtaa awgeed bay muddadu soo gaabatay waxa markaa iibkii annaga xagga iyaga shirkadaha kale xoolaha iibsanaya anagoo ka warrami kari maayo muddada ay wax ugu dhammaanayaan laakiin annaga iibka iyagu waxay u eg tahay inuu berrito ku buuxsamayo haddii la yidhaahdo berrito ay bishu tahay 15 haddii la yidhaahdo inuu ku buuxsamayo baa u egtay marka aanu eegno qiyaasta adhiga noo hadhay tiradiisa iyo sida sayladda adhigu u imanay markaan isu qiyaasno waxay u eg tahay inuu berrito ku buuxsamayo 15 haddii la yidhaahdo marka intaa isbeddelkaabaanu ayaanu doonaynaa inaan dadka gaadhsiisaan u baahsan qoladiina warbaahintu oo aa si fiican u gaadhsiisaan si aan cidina annaga noogu soo lugoyn laakiin shirikada kale dawa ku jiraan suuqyada oo iyaga maxaan ku dhahayn aanan warkoodada sheegi karin muddada ay wax ugu dhammaanayaan annagase waxaan rajaynaynaa inay berrito noogu dhammaato haddii la yidhaahdo waxa isbeddelka keenayna waa tirada adhigaa soo badatay oo burcayo hargeysaba aada u soo fatahday shalaytiya maantaba sidaa ogtihiina dee waxa weeye xoolihii si rasmi ah inooguma furo oo suuqii rasmiga ahaa ee xorta ah inooma fura waxa inoo furanay aynu yiminayna waxay ahayd in yaroo xashka laynoo ogolaaday oo islaamic banka banka la yidhaha islaamic banka uu qaatay markaa tiro xadidan bay ahayd oo aan dee la dhaafi karin taas baa keenaysa markaa inaynu dee qiyaas ku soconno hadduu suuqu furan yahay dee waxa duwanaan lahayd sidan oo maxaan ku dhahayn wax dee xadidan aanay ahayn laakiin waxaynu yiminaynaba ahayd tiro xadidan sidaa ugeed baynu maaratay ayaa waqtiga go'aan keenaysa iyo inaynu isla socodsiino kolba wixii dee maaratay meesha yimaadae soo kordha ee dantu inagu khasbayso inshaa allahu ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in kii xor suuqiina si xora laynoogu furo ilaahay ka baryaynaa oo wax khayr laynoo soo kordhaan laakiin intii yaree xashka laynoo furay ayaa caynkaa ku eeg annagu qayb intaanu qayb u helay xamse jaamac xuseen awowo star tv hargeysa